aynu qooni waxya Soomaali waxaan Soomaaliland ahayn ayaa daddoonaya maanta inayna qasbaan Soomaali nagu soo diraan uu ka koob yahay kii shalay loo diiday inuu xafiis furtay ee ka socday UN-ta markay adkaysan kari waayeen ee arkeen sidii statementki leeyahay inuu abaabulay ee deedigu isku abaabusheen dawladnimo abaabulinay waa tii madaxweynaha Banaadir Xasan Sheekh waa kii adkaysan kari waayay ee caadifad baa qaaday caadifad ninka maanta nala Soomaaliya caadifad baa qaaday ma ninkaas Soomaali wadankiisa hagaajin karaay Ilaahay ku dhaariyay waxa weeye yani wuxuu ku leeyahay ana iskuulada ku sameeyay amaanada tan ku heshiid wax leeyahay iskuul hebel iyo iskuul anaga idin sameeynay inaga inoo martay ahayn haddana ilaa hadda wuxuu ku naaloonaya inuu xukunkiisa nageeyo gabar hada mid ma idin waaya war dibadda waxaan ka adkaan karnaa waxa weeye gudaheena hagaajina weeye gudaheena haddaynu hagaajino maalintii aynu la dagaalanay Maxamed Siyaad Bare dawladda Soomaaliya maalay ka xoog weyn ma jirin Ingiriis Mareykan inta way itraafsaneed waxaan ka adkaanay waxa midnimo ka adkaanay iyo niyad baan ka adkaan hadda waxa weeye cadow quraanay waxa weeye madaxweynaha Banaadir maanta cadowgeenu uu badan yahay waa fari active cadowgeenu waxaanu active u yahay halkan baa signal uu ka heliyaa oo leeyahay waanu soo soconaayo dadka been baan ku wadnayo beentii baan ka soo gurinaayo oo been baan ku wadnayo sarun baan ku wadnayo beentii baan ka soo gurinaayo masuuga beelay waa halkan baan ku dhimanaa halkan baan ku dhawanaa halkan baan ku dhimanaa insha Allah ta'ala ana keena waa la ilaahay waligi dhicmaayo kaadiga ku dhacay kaadiga ku dhacay la toosin kara way gaalay mus isku yihiin kaasan waligi la toosinay ilaa iska badana calan yeelan maaya walaal waxa yeelada waxa sheegay waxa weeye niyad jab ummadda niyadii baa ka xumaatay keejadii baa ka xumaatay durbaankii uu kulmiye akhi laga cirkaan subag ka aan ka reeyay maa'ida si nabi ciise ayaa la waayay tamam marka waxa leeyahay madaxweynaha Banaadir uu tagay jariibina walaal subhanahu wa ta'ala